ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye bal aniga iyo bulshada waxaad faahfaahin naga siisaa taariikhdaada oo kooban oo ku muxuu tahay. Dabcan inta badan koley warbaahinta dadku igala socdaan oo muddo dheer baan ku soo jiray maxamed cabdi jaamac wala suxufiyiinta Somaliland Soolje aad guddoomiyaha ka tahay goormaa la aasaasay iyo si lahaa fikirka aasaaska u lahaysay fikirka waxaa lahaa ururka aasaaskiisii marka laga hadlayo magaalada Burco kale waa ku-xigeenka caasimadda labaad ee Somaliland gobollada bariga oo kalena inta badan xalay saldhigbay u tahay suxufiyiinta ku nool halkaasi maadaama uu joogo guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland Soolja waxay tabanayaan haddana iyadoo ku-xigeenka uu joogo inaan inta badan Soolja tababar soo gaarsiin maxaa isku daydeen halkaa wariyaasha caqabadda hortaagay. Maadaama aanay Somaliland lahayn goob rasmiya oo wariyaashu ay ka soo baxaan oo saxaafadda lagu barto sidaad sheegteen aad madaxweynaha hor dhigteen oo doonaysaan in imika la hirgeliyo qorshayaasha la doonayo in halkaa lagu hago si suxufiyiintu uga soo baxaan ee ka Soolja ahaana aaminsantii waa nooc waataa guddoomiye xooto waxaa jira wariyaal laafduubay oo inta la soo jirdilay misena la soo celiyey maxaad Soolja ahaan kala socotaa?